وشركو حقينك والسارة دا عافيمات كالسومالي لان ليبان أحمد يوسف او ما انت سوق غري مقالة عيرقابي حرونتو قبل كالزناك ايا واحد دوليد كالقلبي دي مقالة عيرقابي كسو دوويي مسوليين كالسعودة والسارة دا عافيمات كاليسيدو كاليم اسبتال كالقودة الدقمة دا عيرقابي وحنا سوق دوين تاسي كدب وشركو حقينك والسارة دا عافيمات كالسومالي لان يو وشركو حقينك والسارة دا قرشين تقارن كالسومالي لان انجنر حسين إبراهيم بوني اي سي ودا جرا اسبتال كالقود قوري جيانا بعد الدوائين كلاجوا تلا جلاي بوكان كعسبيتال كعيرجابو وحنا مناسبات كمان اللقب تيوريتشن تدوا داسيو كرد على عسبيتال كعيرجابو وجوهرين بكاه لي مسؤول كوا لا يافك صندوق هرمارين تسمالي لان إس دي إف. حقيقة هالكلمري عيوي مادن إل اللوريتشيو دوادي فيس كلا بعد إس دي إف تا فيس كلا بعد والدوادي أهم سنيد إن إسشيال دراجس كأهاي dawadaasi waa qaybtii labaad oo ay ka kooban tahay in ugu yaraan ilaa dhowr iyo sagaashan afar iyo sagaashan lix iyo sagaashan item oo kala jaado oo qaarkood ay ka kooban yihiin shan boqol oo bogos ama boqol iyo konton bogos qaarkoodna ay ka kooban yihiin intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceyrgaabo Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Dr. Nasir Cabdiraxmaan isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga iyo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta lagu wareejiyo dawooyin aanu in badan u cadilayn waqti badan baa jirtay aanu dawooyinka iyagoo yaala soo iibsanaynay hadda waxa weeye furayaasha waxay noo furaya Faisal oo SDF iyo madaxweynaha ah runta waxaanu dul taagnay ceel aan ka oomanahay xaraad badan la qabno bisnaanan cabbi karayn hadii maanta xaligana looga jiro oo lagu fasaxay dadka iyaga bukaanu dawada siinayno kaayagi baahnaa dawaysanayno dawadan soo iibsanayna aanu ka baxnay maasha Allah dawad way soo kala horreysay dabeetana waxa la keenay dawo fara badan laakiin sida dawooyinkii essentialka ahaa dubay markaa uga yara dhaceen taasan in yar yar dareenay inkastoo laakiin seen nimcada noo taalay deen nimac weyn ay ahayd mar walba kastaba aan ku faraadeeyayne mar labaadkii imkana waxa tiimi oo rabadan in yar ka hor la keenay iyagana laba container hal container oo weyn dawooyinka markan isha galiyay waxa ku jira dhamaan intii aanu dabada ka soo iibsanaynay oo baahiyadkeedu ay dheer ino haysay taasi markaa waxay farxad kale ay noo sameysay oo maanta dareemay in gobolku guud ahaan gaar ahaan degmadu wixii baahiyaad oo dhammay dhammaystiran mashruuca SDF marka loo eego maalinta koowaad ilaa maanta inuu dhammaystiran yahay ilaahay baana mahadda leh waxaa kale oo dhiman oo iyaduna muhiim ah oo haddii lagu daro aan aaminsanahay inay tahay boqolkii boqol uu sii dhaafayo waa qalabkii maanta innaga waxay nagu waajibeen inuu mahadnaqno waayo baahayna haysabay naga soo daboolantay arrin kale inooma yaallo waanu ugu mahadnaqaynaa kasta oo gacan ka geysatay inay Ceyrgaabo soo gaarsiiso dawadaas waayo baahi weyn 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 buu gobolku u qabay runtii intii dawooyinku cusbii noo yimaadeen isbedel weyn baa dee ka muuqda xitaa caafimaadkii dadka maanta waxaynu haysanaa dawo tayo leh ciddii kastoo inoo keentayna waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg SDF iyo wasaaradda qorsheynta waynu aabta maanta kala wareegaynaba waa laydin dhadhamiyaha laydinka dhargaan laana soo kordhiya injineer Xuseen Ibraahim Buuni wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leeyihiin dawooyinkan ay wareejinayaan maanta waynu nimid munaasabadii aanu ku wareejinaynay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka dawadii qaybtii labaad ee cisbitaalka Ceyrgaabo marxalada kala duwan buu runtii soo maray oo marka koobaad ay ahayd dib u dhis iyo dhismihii lagu sameeyay cisbitaalka Ceyrgaabo marka labaad dhakhaatiir dibadda laga keenay iyo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii gudaha cisbitaalka oo tababar la siiyey dawadii phase 1ka oo aanu keenno laba container aanu xagan ku wareejinay waxaan filayaa 4 bilood horteed iminkana waxa aynu u fadhinaa inaanu cisbitaalka Ceyrgaabo wasaaradda caafimaadka aanu ku wareejino qaybtii labaad ee phase 2-gii dawada cisbitaalka Ceyrgaabo gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay Liibaan Axmed Yuusuf wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda dawooyinkan waxaynu halkan u fadhinaa munaasabadda aynu kula wareegino dawada ay nagu soo wareejisay
وزارة قرشين تا وزير كحجين كي نلو تشوغو او رنتي لايسكاد دوام مراي مهيمة دا عيلاد هاي إيا سيدا عي تروري قوت هاي واحد دي بدن إسلام مركان أحد ودي لوب بحنا محو هاي تروري قا هاي عسبتال كو استعمالي لها محو هاي كراف اللي قبل كا يدق مدى كودهان سيدي هورو لوغا دواتشي حكومة دا سومالي لان محو هاي مدحوينها ويا هاي مصبيح عبدي حلوين باي رنتي اسكسارت هورو مركا قبل كا gudahan gaar ahaan caafimaadka oo ka warqabtaan in muxuu ahaa isbitaalkan leeyno balaariyay shaqaaleynta CTC iyo muxuu ahaa dhakhaatiirtiisi muxuu ahaa loo dhameystiray dawadii muxuu ahaa faysiga labaad imika dawo ku filan isbitaalka ay soo gaadhay qalabayntiina ay ku xigi doonto wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Liban Ahmed Yusuf wuxuu sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in hay'adaha samafalka ay ku sugan gobolka Sanaag ay ka bixeen waxa la yiri hay'adahiiba la doonayaa inaanay gobolka imanin wada caayada raqiisa hay'aduhu ma waxay imanayaan marka dadka amaanka gobolka masuulka ka ah ee muxuu hay saraakiisha ah marka la laayo bay imanayaan misa waxaan imanayn marka muxuu hay amaankeeda la sugo ee muxuu hay dawladdu gacan ku qabato dadka arimaha noocaas ka hadlaya ee sidaa u dhigaya ee marka la doono in gobolka amaankiisa wax laga qabto sida xajalala wax looga qabto muxuu hay u dhigaya in hay'ada loo diiday iyo in horumar laga hor istaagayo waa dadka aan la xajalala وين كل هاي محوهاي أمانك محوهاي قبلك عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تيفي عير قابو